dugsiga Kandhala oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdor kuwa ugu aqoonta sareeya isla markaana kaalmo muhiim ah ka soo hoyay imtixaanadkii shahaadiga ahaa ayaa waxa uu munaasabad ballaaran oo sabootin u sameeyay ardaydii kala duwanaad ee ka qalin jabisay fasallada afraad ee dugsiga sare ee sidoo kale fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee dugsiga Kandhalaayta munaasabadani ballaaran ee sabootinta ayaa waxa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waalidiin macallimiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo tiro badan ugu horreyntii waxa munaasabadaas ee dal kala duwan ka soo jeediyay mas'uuliyiinta dugsiga Kandhalaayt waalidiin macallimiin iyo sidoo kale ardayda qalin jabisay munaasabadii qalin jabinta ardaydii ka baxday dugsiga Kandhalaayt dugsiga sare iyo dugsiga dugsiga dhexeba aan halkan xaflad sabootin ugu qabanayno ayaan halkan aan maanta ayaan xafladan isugu nimid waxaan ka hambalyeynayaa ardaydii ka baxday dugsiga oo dugsiga sare oo tiradoodu ahayd 110 arday iyo ardaydii dugsiga dhexe ka baxday oo 24 ahayd ayaanu halkan xafladan ugu qabanayno intaan dhex gelin waxaan halkan waxoogaa aan ka soo jeedinayaa taariikhdii dugsiga Kandhalaayt. Dugsiga Kandhalaayt waxaa la aasaasay sanadkii 1998. Macallinku marka ardaygiisu meel sare gaadho bulbul buu yeeshaa. Waxaan garanayaa waayaan Togdheer joogay shanta Soomaaliland ugu sarreeya ayay saddex yeelatay Togdheer. Saddexduma hableehaa. Maalinta waxaan ku yidhi aar bulbulle ayaa noqonay san u dhalayaa wax u dhiga heblayaa wax u dhigaanaa u dhiga laabtaad is qabanaysa ma dhuumanay ardaygaagu maalintu dhacana bisad baad noqonaysaa run baan kuu sheegay waad dhuumanaysa horta maanta xafladan aad baan u jeclay inaan kala soo qaybgalo waa noo farxad maanta inaan dhigeen inay dugsiga Kandhalaayt inaan maanta gabagabayno oo isma casalaameyno mustaqbal qurux badan iyo 4 sano qiimo lagu ahaa aan dugsiga dhigeen inay runtii xasuus iyo qiimo la way nagu lahay maxaad la celinaynaa oo maamulka iyo macalimiinta madaxda iskuulka maamulayaashooda ardayda intaba waan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi waxaan halkan ka sii salaamaya macalimiinteeda ardaydaasana soo dhiganaya wax soo baraysa aan mahadcelinayaa dhammaan maamulka iskuulka Kandhalaayt runtii xalfadan si agallaana u soo abaablay waxaan kaloo mahadcelinayaa jaamacadda Alfa oo nagu deeqday howlgan inaan ku qabsano xalfadan ardayda foofoorka ee baxdayna waxaa leeyahay jaamacadda Alfa hala ogaado runtii waa jaamacadaha gobolka ugu sareeya ku jirta macalimiinta iyo maamulayaasha baan u hambalyeynaya alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay waxaanu rajaynayaa khayr iyo xasanaad inuu ka siiyo siday caruurta noogu soo barbaariyeen siday noogu hayaan jaamacaddan Alfa iyo iskuulka Kandhalaayt waxaanu markaan Kandhalaayt ka hadlayno inaan dib u eegno waya taariikhda macalimiin fara badan baa dhigay iskuulka waxay ku abtirsadaan waa Kandhalaayt waanu Kandhalaayt anaga ka markhaati kacayna hataa dad nagala joogtay iskuulka Kandhalaayt ee kulliyadaha semesterada marka iyaga ugu sameeya taas waa xaqiiq weeye baan waxaan ku fogaadinaynaa maamulka iyo ardaydu inay ka soo cayihiin iskuulada gabagabadii munaasabadaasi waxaa la kala duwan ka soo jeeday masuul sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer waxaanu amaanay dugsiga Kandhalaayt dugsiga Kandhalaayt jaamacadda Alfa ee inagu marti qaaday howlkan sharafta leh ardayda quruxda badan ee hablay iyo wiilalba leh ee dugsiga Secondary School Kandhalaayt sharaf iyo maamuus iyo magacbay noo tahay inaan nagu marti qaadaan xafladiina tan ku shaxshaxaynaysaan ardaydii ku sagootaysaan ardaydiinii foofoorka ahayd ee sanad dugsiyeedkan 2016-17 idinka baxday imtixaanaadkii shahaadiga oo kaalmo wanaagsan ka soo hoyseen iyadoo guud ahaanba gobolkeena Togdheer kal hore iyo inta horeysayba uu ku suntanaa waa Khaalid Bakayle fogaanada ka xorta Star TV.